maxkamadda gobolka banaadir ayaa go'aan waxay ka soo saartay dacwad loo haystay inuu dhashay dalka ingiriiska kaasoo bishii janaayo laga qabtay garoonka diyaaradaha aadan cabdulla cismaan aadan cadde Andrew Brain Ireland waa 48 sano jir ah ayaa waxaa loo haystay inuu walxaha qarxa la galay gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde isla markaana uu san qalabkiisa ku wargelin laamaha amniga una qalqalgeliya ayaa la yiri amaanka أحمد عبد الله محمد كحجين كحريل عليا قرن كايا شجعين أرنتني أي تاي وحصول على بتي أي نكيني كرتسم عدري عقاب تلجور ذي إذا سنة هو عقاب كفلنا يوري إن أي علي سار ما هنوع سكلا مرة بنو حيل على لنا سمع عدا أي رب ردنا إن حبيس كحيل على قدوح كود ضاضي لغتنا الضاد لغتنا حكم كلوس ليه إن أرنتاس أي كيني كرتو عبسي جلين إيوه سمع الدليل أي ربوردن وحرجيننا إن نقطة أرين لغو إبراقاته أن أرين تاسي مردم أي صندعين مرة رأي سو لعدي مرة رأي سو الله بطي إقاب تلغو ردي إذا سنهانا وإسو جرتي حرق ومدد وحراء يجناح تدبكنا الدولار وعقاب رون أهانتي een ku filan taas leeyahay inay celiso arimaha noocaas oo kala ah dhinaca kale abukaati abdirashid maxamed aadan waxa uu xuseen sharciiga dalka u yahay mid shaqeynaya isla markaana qofka ajnabiga ah iyo kan soomaaliga oo sharciiga hortaagan hadii la raaco wada saxan loo maro in laga gaaro go'aan cadaaladda ku saleysan halkaas marka waxa ka cadaatay in sharciiga dalku uu shaqeynayo qofka ajnabiga ah iyo qofka soomaaliga ah oo sharciga hortaagan hadii la raaco wada sax loo raaco in laga gaari karo go'aan cadaalad ku saleysan ugu dambeyn waxa xukunka ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir dr muuse macalin maxamed maxkamadda waxa u cadaatay koo in walxaha ka kooban qasnadaha iyo jaakadaha ay abuuri karaan cabsi dadweyne eedaysanuhuna uu ku giriyey boorsada si ogaal ah labo in ficilka dhacay aan loo cuskan karin xeerka ciqaabta guud ee jamhuuriyadda sidaas darteed maxkamaddu waxa ay ku weysay eedaysanaha qodobada kale ah 326 332 xeerka ciqaabta jamhuuriyadda iyadoo lagu helay qodobka 34 xeerka nabadgelyada guud waxayna ku xukuntay inta uu xirnay iyo ganaax $7,000 ah rafcan ayaa ka furan maxkamaddu waa inay xiran tahay ninkan u dhashay dalka UK ayaa ciidamada amaanka ee garoonka Muqdisho waxay qabteen 6 bishii tagtay ee July sanadkan ku gudu jirnay 2019 isagoo ku wajahnaa dalka Imaaraadka Carabta Fadumo Cabdi Qadir Xasan Shabelle TV magaalada caasimadda Muqdisho